wasiirka waxbarashada Kenya Chiyocha Mogoha ayaa ku tilmaamay in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda lagu geysto iskuulada si loo edbiyo tiro iskuulaha ayaa albaabada loo laabay kadib rabshada ay sameeyeen ardaydii dhiganeysay waxana ay laamaha amaanka gacanta ku dhigeen 10 arday oo loo haysto inay ka dambeeyeen rabshadahaasi indhaha kama qabsan doono ardayda dambiyada gala waa in aan ka hortagnaa inta aysan xaaladu furaha ka bixin hadii ay ardaydu u gudbaan iskuulada amba waxan ku kacaan waxa qasab ah in la garaaco marka waxa loo baahan yahay in macallimiinta awood loo siiyo inay ciqaabi karaan caruurta ayuu yiri wasiirka waxbarashada Kenya hadalkan wasiirka ayaa hareer marsan siyaasadda dawladda ee ku aadan xuquuqda waxbarashada ee caruurta wasiirka ayaa intaasi raaciyay in hawlwadeenada ka socda wasaaradda caafimaadka ay dhawaan booqan doonaan goobaha waxbarashada si ay ardayda uga baaraan daroogo xilli ay soo baxayso warar sheegaya isticmaalka maandooriyuhu uu sabab u yahay rabshadaha ay geysanayaan ardaydu waaxda dambi baarista Kenya ayaa dhawaan shaacisay in ay kaydin doonaan xogta ardayda dambiga gala xilliga ay waxbarashada ku jiraan si loogu la xisaabtamo mustaqbalkooda waxaanan kala shaqaynaynaa waaxda dambi baarista in baaritaan lagu sameeyo caruurta dambiyada gala xitaa marka ay iskuulada ka baxaan waxa uu intaasi raaciyay in edeb darada ay caruurtu kala yimaadaan guryahooda ay qayb ka tahay rabshadaha ay ka geystaan iskuulada isagoo sheegay in waalidiinta qaar marka caruurtooda iskuulada laga soo celiyo ay u dacwoodaan maxkamadda sharciga toddobaadkii la soo dhaafay dhowr iskuul oo ku yaala qaybo kala duwan oo Kenya ayaa dab la qabadsiiyay falalkan inta badan waxaa dhaca marka uu soo dhow yahay imtixaanka qaranka